هيئة معرينت مسيبوين كقرن كصوماليات صدمة وكجوابي سقره عسلاء الشباب أي شريك جيستين مجالد البلدوينة كاس أو جيستي قسارة إسكوجرة لمشروع دعوة يبربر هنتيادات أيام مجالد المقدشة كنتي دتكي شعب كأها قرحي داسي كل دعوة عمي لحية طبعاً قف أو إسكوجرة عرور دمر يددل يراه وقبر دعوة يعلس أيام لكنين مجالد المقدشة سي حالة دو ضعف ما ضوج بحنانيه waxana garoonka diyaaradaha aadan cad uga hortagay xilbanaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya masuuliyiin ka tirsan hay'adda Soodma iyo maamulka gobolka Banaadir gawaarida gurmadka degdegga ah oo ay hay'adda Soodma horay ugu diyaarisay gudaha garoonka ayaa durbadiiba dadkan u gudbiyay goobaha caafimaadka caasimada si loola tacaalo raasimaha caafimaadka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma Dr. Cabdullaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyay dhaawacyadan waxaa ilaahay maadiisa caawa noo suura gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayna doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas oo hormuudka ka yahay xildhibaan ciid iyo maaragtay saaxiibadiis waxaan uga mahadcelinayna doorka ay qaateen hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo ku shaqeynaysa awaamirta قدومي محمود معلن عبد الله مركب والبو حيديار أطهي ومضى الصوماليات ملكستا جوغان إني ماركتي أقرمته رنتي لباتوين كنوع عنو كلنا أي ماركتي كجوابته ومصيبة حنون بدن عدد كصوماليات هيستا وحارجين إن لقى بيحدونا دبكان ومضى وحال قربا إني ماركتي كسبران إلهي سبحانه وتعالى وحانو قبرينا إنت كلها وعنتي إنو عافمات دق دق السيو إنت كل متنا naxariistii janna oo maaragtay ka waraabiyo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faisal Caraale ayaa sheegay in al shabaab markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay bilaabeen in dadka shacabka ah ay qaraxyo la beegsadaan iyagoo wacad ku maray inay u argudi doonaan shacabkan ay waxyeeleeyeen qaraxyada al shabaab dad masakiin oo marasa oo guryahooda joogo in lagu dhibaateeyo balad weyne qof walba Soomaaliya oo dadkaas wax yar oo naxariis ka sugaayo tusaale ahaan noqoto balad weyne maanta al shabaab ama argagixiso ama qoloyinkan maxuu aha qawaarijta arxan malahan qof walba arxan ka raadinayo wax asxaan ay ku suubin doonaan oo ka sugeysid ma jiri doonto marka waa laga adkaaday argagixisada waa laga adkaan doonaa waxay ku socotaa 24kii bisha waxaan taaganahay airport-ka Aadan Cabdulla Cusmaan oo hadda dhaawacyada ugu horeeyay la keenay tiro dhaawacyo la keenay intii dhimatay ilaa uu naxariistay inta hadda joogtana waxaan rabnaa in isbitaalada la gaarno oo la tacaalo oo dhaawacyadooda si fiican looga warqabo looga shaqeeyo insha Allah taala nimankaas waa laga guuleystay tabar ma hayaan waxaan rabnaa in si taxadir leh loo ilaaliyo degmooyinkii magaalooyinka Soomaaliya oo dhan nimankaas waa laga adkaaday magaalada Muqdisho ay ku dagaalami jireen ma joogan duurka laga raadinayo hadeertan magaalooyinka waaweyn ee Hiiraan Galmudug meel walba shabeelada dhexay joogi jireen duurka iyo keymaha hadda ku jiraan insha Allah taala ana keymahan waa looga daba tagi doonaa waana laga guuleysan doonaa Ilaahay ha ka waraabiyo jannadii firdowsaan leena intii ku dhimatay eelkoodina samar iimaan Allah ka siiyo inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaadkooda ha bogsiiyo nimankaas waxay cadeyn u tahay cadaawnimada ay u hayaan cid gaar oo ay la dirsan yihiin malee ummada Soomaaliyeed ay la dirsan yihiin islaamka ay la dirsan yihiin waxayna cadeyn buuxda u tahay inaysan ku socon islaamnimo sababtoo ah dad aan la dagaalamayn oo abriya ah inay isku qarxiyaan dad kale jannada ku galayna waa dadkii nabigeenu tilmaamay in lala dagaalamo ay waajib tahay ummada Soomaaliyeedna dhammaan waxay ugu xukuman tahay dil intaysan dilan waa inaan u diyaar garowno iska celina bal weyna ma aha markii ugu horeysay oo ay qarax geystaan mar aha markii waxaan rajaynaynaa inuu soo noqoto kii ugu dambeeyay wax iska bedelay oo dadkaas niyadooda iyo dagaalka ku jiraana hadii isleeyeen waa cabsi gali kartaan ummadaas waa ka sii colaada ay u qabaana sii kordheysa u diyaar garow inay la dagaalamaana sii kordheysa midnimada lagu dadaalo runtii meeshaas waxa ka dhacay waa musiibo ahayd waxaa moodaa nimankan cadow waayo Soomaaliya oo dhan qof ay dhaafayeen malahan maanta waxay baabiyeen caruur hooyooyin iyo dhammaan dadan waxba galabsan sidoo kale waxaad dareemaysaa cadowtinimada goonida ee dadkeena u qabaan way ka duwan tahay
waxay muujinaysaa dadkan waa dadkii la dagaalamay gobolkan ka soo jeeda gobolka Hiiraan mar walbana waa waay waxay target ka dhigteen ayaga runtii waxaan rabaa dadkayga ugu baaqaya meel kasta ay joogan ee gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan inay foojignaadaan runtii aad bay noo xanuujisay wixii meeshaas maanta ka dhacay laakiin lama nigi jibinayso waan waxa Soomaalidu waxay tiraahday jugta ku dilin waa ku adkaysaa annaga waxa waaye haddana shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodaba nimankaas qawaarijta ficilada ay sameynayaan annaga waa adadeegan ka qaadayna iyo inaan u soo aarno dadkaas shacabka waana loo soo aarayaa tallaabaana laga qaadaa nimankaas qawaarijta ah haddii la yiraahdo waana laga guuleysanayaa maxamuud soo faysane shabelle TV muqdisho